محد کال شیم ای مقاله د عریقاب و ایام مناسبت بلاران و قبته صد نرده و محد کسی که دم استحیفتین تقران که کریم که ی برشاد شریعه د اسلام که یولی بسید و کله لغت د عربی که وحنا مناسبت دی شادو این که لجو جدون سینه ی ارده د وح برشاد کل دوان که دم استی محد کسی که سوقیب جلی مسولین تمام الک قبل که حل دیبانو اسید دویال علم و دین ارده ی مرتی شرف کله و تراب بدن معمولا ما حد كال شيء ما يمقال دعاء رجاب الشيخ محمد شورد حسن أي فافين كبحية تاريخ ذا ما حد كاسي أرضيضا ودفع دي صدحات وكغل إن شبي السماعة كشيء ما وأنا أرضي قارس الصدون ما عد كا وحلا أساس إلا بكون يوكوبيا طبعا وحنا وككو بين هاي صدح قيبات قيبتك هو هذا علوم تشريعة الإسلام كا قيب طلبات وتحفيد كقرآن كريم كا يقيب تصدحات وكلية اللغة عربية أن مركا آدي آد أيو في عين أود دالين مركا ما دام أرديه إن أرضي أوجد بيسة شامعات وهر دكري أوجد بيا آد وحن أوجد دال هذا تاي حاجة وقت قدر الكيسة وأنا راجني عديت حاجة دروستا إن النقدان ترددوا بهيرات عرضيت ييسن الله قبسن كرت وحوي كام عدي لنا كان قاري كرتا أيام إن شاء الله تعالى خد دالي قاري كم دار ديدا ما حد قال شيء ما وح كبرت أي هل كاسي كسو كديي قد بدو كت حلقة قيمة وح برشد ولا ذهي أنا وعن بصر الحمد لله عن عقلي وعن جسد الحمد لله عن ساقي وعن قدم اللهم إن نعمتك كثيرة علينا لا نعبر عنها كل قوم عن أغراضها. وأين بدأت في مسيرتك التعليمية؟ بدأت في معهد الشيمة. وهل كان مسيرتك التعليمية صعبة؟ ولتويني أربع أحكام فقلت بيني فالأول الإدهار قبل الأحرف للحق ست رتبت فلتعرفي sidoo kalena waxa halkaas aad halkaysay kala dambeeyay xubnaha isugu jira culimowdiin waalidiin uqaal gudoomiyaha jaamacadda goolis isuduwayaal xildhibaano iyo xubno kale oo hambalyeeyay ardaydaasi salaankii saddexaad faan fursheen haysoroonaa waxbarashada iyo cilmiga waa gaadheen waxaan leeyahay wax badan baa idin dhiman waxa idin dhibana saaw dhammaystir lahaydeen inaad ku tala gashaan waxaan cududa ka daalinay lagu culaysoonin carigaad muraadaba wixii kula carabayaa caawinoo wixii ku galaaso cilmiga maaha waxaan nahay jaamacadda goolis ee carigaabo inaan sida macruufka ah ee caadad ahaan jirtay ee jaamacadda lagu yaqaanay ardayga ugu sarreeya inay siiso waxbarasho bilaasha waxbarashadaasuna ma sahlana arday la siinayo inuu saddex sano ku dhigto jaamacaddii bilaash dadaalkan ay bixiyeen wana dadaal wax u dhigma aanu jirin oo juudiga ay bixiyeen wax u dhigmi kare ma jiro waayo qof quraan ku baray diin ku baray halkan ka mahadinaya oo kale jaamacadda goolis faraceeda shariicada waan wax badan ka ogahay inay waxtar badan magaalada ay u noqotay iyo indho u noqotay iyadana aad ba u mahadinaya islaamka waxaanoo maanta halkan ugu hambalyeynaynaa ardayda iyo macalimiinta maxadka sheema oo guul ka muujiyey qurux badan iyo arday qurux badan oo ay ku soo tabceen ardaydan qalin jabisay soddonka ah aadka u yaryaree haddana maanta meesha fiican maraysa aad iyo aad baan u hambalyeynayaa sharafta leh ka soo baxday macadka shiima oo ah dabcaddii saddexaad waxaan leeyahay cilmiga waa bilowdeen albaabkii cilmiga koowaad baa taagan tihiin sidoo kale macadku wuxuu leeyahay wasaaiq iyo rawaabiduu ku xidhan yahay ka mid tahay rawaabidatulmacaahid fi soomaal oo ardayga macad ka qalin jabiya wuxuu ka qaybgeli karaa iskoolarka caalamiga ah ilaa Allaha idin furo ma aha badaa'atul cilmigi kow ma aha intahana ma aha dhexdaa kaga jirtaa halkaa ka wada waana idinku ducaynaynaa
gabagabadii munaasabadaasina waxa halkaasii ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay Cali Axmed Cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan. Waxay leedahay ardayda ka soo baxday shareecada ee maxadka Sanaag ee sare ka soo baxday Sheema markaas waa waxbarasho tayaysan ayay iminka aad iyo aad u wadaan. Aad baan idinku mahadcelinaynaa, ilaahay baan idinku ka baryaynaa in darajo sare u weydiisiiyo odoroaad. Waxaan u hambalyeynayaa farxadooda la wadaagaya ardaydan ka qalin jabisay maxadka Sheema. Maxadka Sheema oo dad ama arday fara badan oo tayo badan soo saaray, dhalinyaro badan ay ka aflixeen maamulaha maxadka. Dhammaan macalimiinta aad ayaan ugu gunaanadkii munaasabadaasi waxaa ardayda halkaasi lagu gudoonsiiyay shahaadooyin iyo waliba abaalmarino, halka macalimiinta iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galay madashaasina la gudoonsiiyay shahaadooyin sharaf. Cabdiraxmaan Axmed Al-Sarstaar TV magaalada Ciirgab.